kudhawaad toban qof ayaa ku geeriyooday tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey kaa oo saaka ka dhacay goob ay deganaayeen ciidamada ammaanka ee dowlada soomaaliya oo ku taala deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho qaraxan ayaa sidoo kale burbur xoogle u geystay dhismayaal ku aagdhow goobta uu qaraxu ka dhacay oo ay deganaayeen da dad shacab ah sawirada ka imaanaya goobta qaraxa ayaa muujinaya baaxadda burburka uu geystay weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeelaha hoose qaraxa oo dhacay abaara salaadii subax ee saaka ayaa laga wada maqlay nawaaxiga deegaanada ceelasha biyaha u dhowdhow iyo qeybo kamid ah magaalada muqdisho ciidamo katirsan dowladda soomaaliya ayaa gurmud u fidiyey ciidanka la weeraray xeradooda iyo dadka shacabka ah ee uu qaraxaasi saameeyey iyagoo intii dhaawacyada ahaydna soo gaarsiiyey magaalada muqdisho iyo isbitaalada kale ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha weli kama aysan hadlin hay-adaha ammaanku qaraxaasi balshe al-shabaab oo bayaan soo saaray goordhow ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka iyo khasaarihii ka dhashay al-shabaab waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in ay ku dileen weerarkaasi ku dhowaad konton askari oo xirada ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada dowladda al-shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah oo ay u adeegsadaan qaraxyo ku qaada xirooyinka dowladda dowladda soomaaliya ayaase weerarada al-shabaab ee xilligan ku tilmaamta kuwo naflacaaranimo ah maadaama sida ay dowladu xusto ay al-shabaab uga soo adkaatay furimaha hore ee dagaalka islamarkaana ay kasoo qabsatay magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan hirshabeelle galmudug iyo jubbaland tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada xoreynta ah ee al-shabaab ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka